الحمد لله وكفى والصلاة الله والسلام على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. ومضى الصوماليات السلام يا سلام آدي يا ربي رمضان ميركستو أي دنيا كل شغان شو دواد رحمنا ما أنت إن شاء الله تعالى هذا نبدأ فيه نوق بصومي بدال دي أو وضني حسب جرمد قرن أما جرمد قرن هول قال كيسي يو وحقبة كيسي إن مدة كنت فيه نوق بصومي رما داير بيوس يو حلفي دي سي نسال أكتهين دقال رس أيام قلني شقوين أدق بان قباني فحلا مسنين هول بضم بان كنتي وحواي صدر مو السؤال كدم باليري وحرم ما أنتنا ينصب بدنا نوجه نوقف صومي لكن وحنا السنة يا بيج كان إنك استو ويري هاي يعني وحال ربا إن هذا إسقار سيسان ولا لا الصوماليات هنتي شركة شير مهم أو ومد الصوماليات تدو إلى كورونا هاي إن وح بدن يعني محوها ويحي أنو قبلنا لك شكر على الواجب وايا إن شاء الله تعالى إن ومد الصوماليات وحلقة السنة يا إن سحر داد نماله أو كرتيله أدو شير غريسان إدنا آدان أغا أبصونين رقي رقاها ما أركنا محوها إقابده الصوماليات كسفو بي ودني نميدا وحارمنا ماانتين آن كهدلنو أرميه ويحي نوغ أبصومي هولهيني لغا صوب الله وجون لحي طوان كادي وما لنتاني آن لشي إلا ما ماانت لغجو وقتي آن أديار قروني إن آن عدوغان صوماليات يعني محوها إن ماركن محو اها مير ولب اي جوغان انان يعني محو اها ان كدعينو اومد الصوماليات انان هرمركيني يا يعني كوان دولد دوني نواي مارك ان شاء الله وحنا السنة يا انان انتيني بضم ات يعني محو اها ات ان ات شير غريسان ان رقي رقها على نور ايو قفكي كل بعد فرين وديري كري ايو جوكر ايو سلمان جمال سعيد ايو دمان وحنا قوت سنة انا إن شاء الله تعالى هوشان إن وقرب استاجان في أمد الصومالية أن وادقنه أو أن وح وقبنه إيو ويل كان ابتجانه أها عبد القادر لما نو حنين لنا هاي هوشان يعني مها هويه نوقف صومي برنا ومد إن المانتي تو أنصف ساهينه إن مدكوا بنا بإله إدمه ولا لي المرك إن شاء الله تعالى إن وحنا أقسم يا إن قفوا البو شرط أبدستان أو أدجارسيسان بيت كوا بيت جرو ولي أن لب برمي وجر متقارن ولا يهاي فيسبوكي يودن أون لهين يعني هنتي أدوجي عبد الله عبد القادر أحمد عبد مع شير جري برنامج هو برنامج كادي وقرن بسواية برنامج هو برنامج كي لا دجالن كي أدوجي أفكوديليا شها داهر دمير داهر ديوس يوم أركن الحلفي سواية ولا لي المرك إن شاء الله تعالى بحرر من وقتي إلى حد اللي جدوا إن ست كوبن عن إن شاء الله تعالى عن فيدباك عن جنسينه وهي نوقف صومي إن عدوغة يعني هوها أو إن بلن يعني خبيتان كيس أها إن دك الصومالية دمير لعام أي نغضان سدو يؤكله يا إن دلك الصومالية دولة لعام أي كل عضو كور هادين جري أيا وحرمنا إن شاء الله تعالى على الصومالية وعن قوة صومية إن بيت كاس إنه يهي بيت كيني يعني إن الأغاتان إن شعب الصوماليات مرقو أنتهي يعني سيدي دل كودي ديبه يقول لابن لهايين دل كودي ونغن لها دل برواغلة دل يعني محوها ديب لوغن لابطين ونغضي عن ربنانك وحان شقلين يعني وجود جني وحان هوليهن يعني وضي يعني وحان يعني هبين إمالين عن أسيحن ويني إن عن أمود الصوماليات عن كقرب استاغنه يعني سكورتاقة داهر بيوس يوحي لمدك او اسيق اوكا او دمير لاوياشا او ربو ان دلك الصوماليا بربر كجرو او رادين ايان دلك الصوماليا انو مرول بو احادو مد يعني محوها عدو قباتكو سيادة اكتهين داهر دمير اما داهر بيوس يعني محوها سيادة اكتهين وها فنقرين جري دولده هش الشيء قار كميدا سيادة دولده اتوبيا وانشيغين انك وحن قرنين ملحانه ايا سين جرتي ما شاء الله عبد خالق ويلك عبد على نور مصور قليبا ومالين ايا ما شاء الله
هلا شير قريو إن شاء الله قلبتو حان ربا إنا ردين فافايا ويهي ألا آموسنين ويهي نوقب صومي ماشوح نومريا إن شاء الله ويهي نودمن إنا ردين فافايا نوعيان ربنا والله الصومالي مركو حان لايه هاي إن شاء الله تعالى إنا يعني ويهي مانتت دولة هدا أنقارني يعني ويهي صوهر مريو قولة أو مانت أنقارني إنا الشيخ نوعيان ربنا دولة هدمو إن عدو هانتي dagaal fara badan buu nala galay way isku dayeen inay isku keen difaac inay difaac galaan laakiin waa u suurtaba weeyay maxaa yeelay been iyo run meel mu wada galaan ya been iyo run meel mu wada galaan alxamdulillah rabbil caalamiin yani ducadii ummadda soomaaliyeed ayaa mar walba anaka na garab taagan maasha allah walaalayaal waxaan rabaa marka insha allahu tacaala afwan one minute kabeelihii guumir qaran baa dhacay walaalyaal waxaan rabaa marka inaan insha allahu tacaala ilaa iyo boqol alaqala boqolna soo gaartaan ba aad u fiican maxaa yeelay soomaali maantita shacabkeedii qof aan shacabkan qof aan ahayn u maqan ma lahan shacabka soomaaliyeed maantayto waxa waaye dadka soomaaliyeed ayagaa isu maqan dadka soomaaliyeed cid kale ay wax ka sugayaan gargaar haba yaraatee ma lahan qof dowlad kuu dhisaysa ma lahan dalkaaga inaad adiga dhisatid u istaagtid lacagtaadii iyo maarkina muxuu ah maalkaagii iyo afkaagii iyo wax walbo inaad ku dhisatid ayaa loo baahan yahay daahir dayuus dagaal xun buuna la galay laakiin wuu iska keen difaaci waaye daahir dayuus iyo xulufidiisii waa jabeen alxamdulilah rabbil caalamiin ma haddaas ilaahay baa u sugnaatay iyo shacabka soomaaliyeed ee ku nool waddamada ay joogaan gacan weyn naga siiyey oo runtii yacni muxuu ah si cabsi la'aan ah si hagar la'aan ah loogu garab istaagay sidii cadowga soomaaliyeed aan u jibin lahayn oo aan ummadda meel aan ugu saari lahayn dalku u noqon lahaa dal barwaaqo ah walaalyaal waxaan leeyahay marka ummadda soomaaliyeed insha allahu tacaala hawshaan annaka waxaan bilownay bishii juun bishii waxaan bilownay juun ayaa hawshaan bilownay oon u istaagnay markaan aragnay dalka soomaaliya in yacni muxuu ahaa social mediaha hadduu noqon lahaa haddii uu noqon lahaa afkudhigliyaasha cadowga soomaaliyeed ah sida daahir dayuus oo kale iyo wax lamid ah ede waaba dayuus waay dayuus maxaa ku tiri qofku wixii dayuusnimada ugu sheegtay inaad caddaysid baa loo baahan yahay maxaa yeelay daahir dayuus waxyaabaha daahir dayuus oo maana aan ugu bixinay waxaa ka mid ah waa nin wiilkiisii 20 jirka ah ku tilmaamay inuu wecel yahay ayaa inuu xaaran yahay inuu xarig la'aan dhashay inuu meel dariiq ka soo qaatay barnaamijyadeeni meel walbay ku jiraan caalamka waad ka daawan kartaan horey baan u sheegnay marka waxa waaye sidaad og tihiin waa nin yacani muxuu ah dhammaantiin waxaan codsan lahaa inaad hal mar sheer aad wada dhahdaan oo aad gaarsiisaan dadka kale yacani muxuu ahaa waxaa laga yaabaa wax asaga taageersan inay ku jiraan 2 ama 3 inay ku jiraan baa laga yaabaa waxaasna wax dhig aan u dhigayna ma lahan soomaali baa ka badan ummadda soomaaliyed waxaan ka codsanaya insha allahu tacaala bejkan ayaan idiin samaynay adeega bulshada facebookyadii oo dhan way jabsadeen oo yacni muxuu ahaa aboodoodii dadnimadoodii waxay noqotay ka soo koobantay inay facebookyada dadka ay leeyihiin ay jabsadaan ma garat marka facebookyadii bay jabsadeen wayna u suurtabi weyday inay dhexgalaan oo ay waxay doonaan ay ku fuliyaan saas ay tahay annakana waxaan ugu talagalay facebook inaan maskaxda aan ka gubno oo aan baabi'ino gebigiisi maasha allah sidaas daraaddeed walaalyaal waxaan idin leeyahay daahir dayuus inuu dayuus yahay yacni maanteeto mid hadda aniga aan ku been abuurnay ma ahan mid aniga yacni muxuu ahaa oo aan leeyahay yani daahir dayuus mid aniga shakhsiyadeedii aan aniga ku been abuurnay maaha wax asiga afkiisa wixii uu ka qirtay baan sheegaynaa sababtoo ah asigii baa qirtay daahir dayuus yacni muxuu ahaa inuu dayuus yahay maxaa yeelay wiilkiisii oo gabadhii zahar la dhihi jiray dhashay ee dudublaha ahayd dhashay oo curudkiisii ahaa oo maanteeto la yaqaano ayaa maarkina muxuu ahaa wuxuu ku tilmaamay inuu xaaran yahay inuusan asaga dhalin buu ka tilmaamay marka qof noocaas ah qaabkaasuu guri ku raadiyey qaabkaas ilmi inuu ku bisho ku damcay qaabkaas yacni muxuu ahaa inuu caruurtiisi isaga xaarantanimeeyo yani waxaan leenahay daahir dayuus baan leenahay daahir dayuus magacaan in badan baan u fikirnay in badan baan yani muxuu ahaa yani muxuu ahaa aan fikirkeenii meelo fara badan yani muxuu ahaa aan maskaxdaan u shiilnay waxaan u helnay magacaan daahir dayuus la yirahdo daahir dayuus baa la yirahdaa
marka daahir dayus haduu ilaahay ku roon yahay een ilaahay ba mahadda u suqnaatay yaani muxuu aha waan yaani guushii intii ugu horeysay weyna soo gaartay walaalyal aqabadaha uu la kulmay daahir dayus waxa kamid ah horta markaan Soomaali xageedaan aadno waxaan soo afjarnay ragisi oo asag la shaqeyn jiray ayaa sawiradoodii ool waxaan u dirnay dawladda Soomaaliya baan u dirnay gaar ahaan laamaha amaanka ayaan u dirnay ragii ayaga ahaa bishaaro waxaan idin leeyahay xabsi bay jiifaan ragii asaga kaamirad u soo duubi jiray markii qarax Soomaaliya ka dhaco dadkii gacmahoodii iyo dhintay oo baabaasanaa oo rafaadsanaa oo yaani muxuu ahaa intuu kaamir ula tago asagoo biil ku raadinaya kilibkaas wuxuu ku raadinayaa inuu guri kiriis ku bixiyo inuu ilmo ku daaweysto inuu asaga ku noolado inuu ku labisto ayuu raadinaya muxuu raadinayaa yacni muxuu ahaa keliya wuxuu raadinayaa inuu yacni muxuu ahaa uu raadiyo yacni muxuu ahaa kilibkaas wuxuu ku raadinayaa keliya inuu yacni muxuu ahaa dadka ay daawadaan dadkaas walaalaha oo dhibaataysan oo la qarxiyey oo la farxumeeyey oo la dhibaateeyey inuu soo duubo raggii u duubi jiray dhammaantoodii gacanta ayaan ku dhignay taas ayadaa waa guul la taaban karo oo rag magacyo leh ina caseer baa ka mid ah ina tahliil baa ka mid ah way badan yihiin sawiradoodan waa la idiin haya hadduu ilaahay idmo xabsiga CMRkan muxuu godka jilcu ayay idiin jiifaan maasha allah mid ka mid a waxaa lagu soo qabtay shabeellaha hoose ayaa lagu soo qabtay ina tahliil shabeellaha hoose ayaa lagu soo qabtay kuwan kale xamar bayba joogeen qarixii ka dhacay meeshii makhaayadihii labadii makhaayadood ugu dambeysay ayaa ugu dambeeyey daahir dayuus wax asiga hadaf lale argagixisada oo asiga sida tooska ugu xiran ay u soo tabiso warar oo dhan kaasa ugu dambeeyey maasha allahu kaana tabaaraka ayagaa fududeyn jiray rag haddaan idin sheegay magacyadoodii waa ragga dowladda dareeskeeda ama dharkeeda wato fududeyn jiray oo askarta milatariga ku dhex jiro madaxtooyada tagto meel walba ay galaan lagana celin jirin oo derajada sayida ah yani muxuu aha ay ugu faani jireen in ummadda soomaaliyeed ay ku qariibaan qaraxyadan ay ku soo siideen jireen meelaha yani muxuu aha dowladda ay joogto oo ayaga yani looga dhigo kaaba galaas looga dhigo ama maarkino muxuu ahaa hoggaanka loo igmado yani muxuu ahaa ayagaa ku soo siideen jiray meelihii daahir dayuus ragga la shaqeeyay joogi jireen ayaa muqdisho qaraxyada ka soo geli jiray meelihii oo dhan waa xirmeen adeermacan waa xirmeen hal nin baa fakaday ninkii asagaa waa lagu raad jooga wuxuuna aaday gobollada dhex ayuu aaday yani muxuu ahaa halkaa maamulkan haddeertaan oo yani muxuu ahaa galmudug ayuu la joogaa asigana insha allahu tacaala mar dhow cadaaladda ayaa wajihi doonta ilahay idinkiis taas iyada waxaa waaye dhankii soomaali waaye waxaa aad iyo aad u yaraaday qaraxyadii foosh xumaa loo fududeyn jiray gacan ku dhigliyeesha oo yani muxuu ummadda soomaaliyeed baaba'shay ayaa yani muxuu ahaa sidaad ogtihiin ayaa yaraaday oo daahir dayuus usoo gudbin jiray kaamirada kaamiraday qaadan jireen mar allaale markii beri oo kale wax dhihi rabo daahir dayuus raggiisii oo yaani halkaa joogo nimanka argagixisada intay soo wacaan oo ay la soo hadlaan ayaa waxay dhihi jireen beri meel heblo waa weliba amiirada argagixisada ayaa waxay soo wacayaan daahir dayuus raggiisii sida caseer ina caseer oo kale ina caseer oo kale ayaa ka mid ah yaani muxuu markay soo wacaan waxay leeyihiin beri halkaas ayaa niman ishtishaadi ah oo gruubkaas noocaas ah mujrimiinta ah halkaasaan geli rabnaa waay meeshaas ayaan rabnaa inaan naar ku galno ilan jinno meesha ma taalle meeshaas ayaan rabnaa inaan naar ku galno oo ummadda soomaaliyeed aan ku baabiino sidaas daraaddeedii daahir dayuus raggiisi kaamirooyinkii la diyaar garoobi jireen kaamirada intay diyaarsadaan ayaa islamarkii qabta ay dhacdo waxaa lagu aadinaya hoteeladii soo saas ma ilaahay baan idinku dhaarshe daahir dayuus yani waxyaabaha uu ku dhaqmi jiray waa ilmaha uu ku korsan jiray ilmaha waxyaabaha uu ku korsan jiray wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxa waaye inuu yani muxuu ahaa kaamiradaas rag halkaas u jooga ina caseer ina tahliil iyo kuwa kale meel walbo shabeellaha hoose meelaha uu ku mashquulsanaa hagay ahaayeen warar kuugu imaan jireen waa shabeellaha hoose iyo caasimada soomaaliya magaalada muqdisho labadaas meel ayaa war kuugu imaan jiray labadii meelba raggii asaga yani muxuu ahaa raggii asiga hawshaas la waday dhammaantood waxaan sameynay inaan maanta xabsi dowladda soomaaliya u taxaabto waana kaga guuleysay nimadaas ayada ma haddaas yaa iska leh shacabka soomaaliyeed oo nagu garab istaagay iyo dowladda soomaaliyeed oo ayadana waajibaadkeeda ay fushatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay middaas ayada waxaa waaye soomaaliya cunaqabateyntii aan ka soo saarnay daahir dayuus in markan kadib uu kaamira ku soo aadiyo sida tusaale hotel global oo qarax ka dhaco iyo naasa hablooda qarax ka dhaco isla markii ummadda iyadoon maqlin buu sheegi jiray waxyaabaha kaloo daahir dayuus maanta aan u suurtabayn wax allaale wuxuu sheegay waa been inuu soo sheegta malaha markii hore xogta idin siin jiray waxay ahayd daahir dayuus xogta idin siin jiray waxay ahayd ilaan waa dayuuse soo saasma waa dayuus
maxay yale ninkii ilmihi asiga dhalay xaarantanimeeyay uu yiri aniga ma dhalin gabar sahra liirada dhashay waa gabar Soomaaliyeed dad sharaf badan bay ka dhalatay waa gabar dudubla ah oo la yaqaano yaani xabad asiga loo wado ayay ku dhimatay gabadha sayida daayir dayu saxbad loo wado ayay ku dhimatay gabadha sahra liirado waxay u dhashay laba ilmood bay u dhashay gabar saadiya la dhihi jiray wiilkaas ayay ka weynayd saadiyo way markii muxuu ah naftu waxay ka baxday maalinkii ninkii macallinka ahaa ee dugsiga lahaa ee hurway booskii oo daahir dayuus boobay ee ummada Soomaaliyeed iska lahayd markii uu boobay oo dooxday inuu dhisto uu damcay ayaa waxaa dhacday in daahir dayuus yaani muxuu ahaa meesha sayida uu ka raadiyo markii muxuu ahaa macallinkaas inuu yaani markuu booskii uu damcay inuu wareejiyo darbi inuu ku wareejiyo ayaa macallinkii dugsiga macallinkii asaga ahaa magaciisa horeyn waa idin ku sheegay insha allah dib baan idinku soo sheegi doonaa documentska uu ku jiraa yaani macallinkii asaga ahaa macalin aamiin macalin nuur baa lii jira malaynaya macalin nuur markii uu dilayay daahir dayuus wuxuu ku yidhi war daahir walaalow meesha tan daahir dayuusow meeshan waa meel dugsi ah qur-aan ah dugsiga qur-aankana waxa waaye xurmud buu leeyahay walaalow booskayga ha boobin dugsiga qur-aanka ha boobin qof soomaaliyeed baa waqif u dhiibtay oo meesha sadaqaystay macallinkii markii qaraabadiis daahir dayuus qaraabadiis lagu dacweeyey waxay yidhaahdeen waxba kama qaban karno shanti bay ka taagtay ma garad shanti bay taagan waxay yidhaahdeen kaas anaka naga mid ma ahaydeen isla markii macallinkii ilaahay buu baryay ardaydii buu istaajiyey ilaahayow daahir dayuus ilaahayow rabbi raxmaanow daahir dayuus naga qabay dheh macallimiinta macallinkii ardaydii dhammaan faatixada la maragudi faatixadii markuu maqlay buu qori soo qaatay barararararag macallinkii wuu dilay maalmo idan ka soo wareyn macallinkii wuxuu ahaa beeshii walaalaha didible ayuu u dhashay macallinkaas allah u naxariistan leenahay qabrigiis allah u waasiciyo maantayto maasha allah meel ka wanaagsan buu joogaa daahir dayuus markii macallinka uu dilay wuxuu damcay ninkii madax dadeed gooyey madaxiis meelo dhigu rabaa soo ma soomaali horey bay u tirin adiga nabadgeli muu ku joogaa guriga nabadgeli muu ku dhisan lahaa hadduu macallinkii uu dilay waa maya daahir dayuus gurigiisii waxaa soo weeraray macallinkii qaraabadiisa meesha timid macallinkii macalin nuur ahaa qaraabadiisii gurigii bay timid xabaddii daahir dayuus loo waday waxaa ku dhacday gabadha dhashay wiilkan hadda cabdullaahi liiraado dhashay oo daahir dayuus aniga ma dhalin uu yidhi meelaan ka soo qaatay uu yidhi waa ku celinaynaaye ayaa xabaddii ku dhacday wiilkii meesha ku dhintay maanaa gabadhii meesha ku dhimatay isla maalinta macallinka uu dilay gabadha intaysan dhiman ka hor gabadhii sida mucjiso rabbaani wadnaha istaagay sacadiya la dhihi jiray waa curodiisii waa ma garatay bar taas ayay ku naf weyday gabadhii way dhimatay ma garatay walaalyaal daahir dayuus daahir caalweyn baa ladhihi calasow maahan daahir caalweyn baa ladhihi jiray wuxuuna yaani muxuu ahaa la shaqeyn jiray yaani muxuu ahaa nin oo seedigiis ah oo baabuuro gobollada dhex aadi jirtay ayaa waxaa loogu dhigay hanti dhowr ahaan loogu dhigay halkaasuu ka shaqeyn jiray ninkaas hebel caalweyn baa lii markaasa daahir caalweyn ayaa lii jiray calasow maha waa caalweyn waay ma garatay daahir dayuus caalweyn waay maanaa caalweyn baa layidhi caalweyn waa nin dhuuntan ka weyn buu ahaa odiga odigaasa loogu abtiriyay walaalyaal waxaan idin leeyahay ummadda soomaaliyeed waxyaabaha maanta taagan beeshii gabadhii sahare ahayd ka dhalatay iyo ninkan walaalihiisii dhibaato weyn baa dhexdooda taallo maxaa la isku haystaa waay wiilku waa wiil 20 jir buu ahaa wiil wax bartay buu ahaa bangiga salaamuu ka shaqaynayay sidaan hore idinkugu sheegnay documentski oo dhan baan idin haynaa lacagihii asaga leelishka ummadda ka qaadi jiray oo dhan baan idin hayaa hadduu ilaahay idmo yacni wiilka waa wiil keliya wakiil kugu ahaa una qaban jiray wixii dhaqaale ah haddii wasiir laga boobi lahaa haddii hooyo soomaaliyeed intay ceebteeda la duubo yacni muxuu ahaa isku furo la dhihi jiray isbaarooyinkii qiibta satterlightka taalay oo dhan gurmud qaran waa ka guulaystay waa burburiyey ma garatay si toos ayaan u burburinay waxaan ugu bishaaraynaynaa oon u sheegaynaa funaaniinta soomaaliyeed funaaniinta soomaaliyeed ee qiimahay qaayaha lahaa oo marka hore mooday daahir dayuus inuu meel ka soo bixinayo oo ay aamineen yaa oo ay aamineen daahir dayuus ceebahooda duubay yaa ha cabsinin maanta tumu soo bandhigi karo ma garat wuxuu ku nool yahay dowlad aada u qiimo badan dalkeedii buu degay daahir dayuus ma soo bandhigi karo waa waxaan sugayno hadduu soo gelin waa waxaan sugayno waay hooyo macan walaashay qaaliga ah nimankii wasiiridii hore dowladda soomaaliyeed yaa ceebihiina daahir dayuus ma soo bandhigi karo awood uu ku soo bandhigay maanta malahane waxaa dul saaran awooddii gurmud qaran baa dul saaran ma garatay
أفسدنا إلهي بقى إذن كجعل طاهر ديوس قعن بو كجرا أف كيس يو قلن كيس يو كامريس وحي وكدو بتيبان لغايستا ما قلت ما صوب بندقي كرو يوسن كو وعي جغلينين سور كاقا قاون مدحا قاون علاشا قاون لقطا قاون بان صوب بندقي هدو كويرا طاهر ديوس أبدان ما صوب بندقي كرو قابنتس ما صوب بندقي كرو ما قلت والله نسو صوب بندقي كرو كم الدعو ولا دول تاغي ما شاء الله maanta waxa dhibaatada ugu weyn oo haysta daahir dayus waxa kamida qaraabadii gabadhii ayay ahayd waxay yiraahdeen wiil hadii aabo loo waayo walaalyaal hal sheer garay insha Allah taala si yaani beejkan beejkiini yaani facebook loon leenay haba yaraatay malahan inaad sheer garaysaan isku day asigana uu ku jiraayo asagoo magacyo dhowrno isticmaalayo ayuu ku jiraa runtan sheegayna kumana been abuurmayn walaalyaal waxaan idin sheegayaa daahir dayus gabadhii zahra ahayd oo ilmahaas dhashay ee reer diduble ee ku nool magaalada muqdisho gabadhaas allah u naxariistay qaraabadeedii waxay soo doonteen markii aan hadalnay markii aan soo bandhignay wiilka xalaasha lagu dhalay oo yacni muxuu ah hooyadiis la doontay oo dad qiimo badan yacni muxuu ahaa reer abti u ah markii hooyadiis la doonay oo lagu mehriyey daahir dayus markii lagu mehriyey oo uu yidhi wiilkan aniga asigoo hunguri raadinay waa gabar wadaniyad ah ayuu dhaqaale markaas ayada ah ka qaaday gabar wadaniyad ah oo aan u bixiyay xawataakada casriga ayaa waa gabar la yiraahdo ayaan cimrigeed Allah ha dheereeyo ayaa cimrigeed Allah ha dheereeyo ayaan waa gabadha keliyo lacagteed intay lacag ku sii dartay sirta daahir dayus nafteeda ay ku biimeysay ay soo qaaday video-yadii iyo wax walbana waan hayna laakiin waxaa sharaf daran ugu ah inaan gabar Soomaaliyeed oo daawo daahir dayus siiyey inaan soo bandhigno idin tusno ayadoo qaawan ma yeelina taas ayada waxa waaye sumcad xumo ayay nagu noqonaysaa ma garta sharafta gurmud qaran ma ah waxyaabahan adeegsan karna ma ahan ma adeegsan karo taas ayada laakiin waxaa xaq u leh gabadhaas ayada magteedii daahir dayus inuu looyarkii aan u looyarada waa u gudbinay xashaa lilaah gabdhihii qaaqaawna soomaaliyeed qaar funaaniin ah qaar yacni muxuu ahaa gabdho sharciga yurub loogu diiday oo iska dhibaataysan ah ya kulli waan u gudbinay waan siinay waxaan ku wareejinay looyarkii insha allahu tacaala magtoodii baan rabnaa inaan qaadno gabar walba marka ninkan kaamirada ka duubay walaalay meelaad joogto aniga ma aqaan waa lagu magi waxaad ma ku leedahay dowladdii waddankeedii ee maarkina muxuu ahaa kaamiradaas laga duubay oo yacni muxuu ahaa lagu dhibaateeyey gabadhii gabar walba Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wax allaalay wixii sir ah oo adiga iyo daahir idin dhexmaray war sirihii oo dhan waan haynaa sirihii oo dhan waan haynaayo gacantan ku haynaa documentskii daahir dayus laga soo qaaday dhammaan asagoo kumbad ah gacantan ku haynaa ma garta ya walaalyaal waxaan rabaa inaan idin sheego walaalyaal haddii kan oo kale aanan iska qabanin oo isku si aan ugu soo wada jeesanin oo aad tiraahdo anuu ila dhashay walaalkay waa ilmo adeeranay qabiilkayga waay adeerow macaanow kan qabiil ma ahan waa wax qurmay waa waxaan wax qurmay waa sheekh wax noloshu ku uray waa sheekh ya qaabke loo dhaqi doona qabrigee baa lagu aasi doona yaase aasi doono yaase janaase ku tukun doona waa noocan oo kale kan oo kale yaa janaase ku tukun doona yaa ma garatay waa qof laga soo ballaabo lugaha ilaa timaha dhexdooda xaaraan camimtay yaa qurun iyo najaaso camimtay yaa oo yaani muxuu ahaa dhiig ummadda Soomaaliyeed yaa waad soo daahday maarkina muxuu ahaa liyaali nuur maarkina waxa uu taaku waad soo daahday laakiin insha allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed aad bay kugu soo daaweysay aad bay kugu soo duceysay ummadda Soomaaliyeed walaalyaal marka midka gabdhaha Soomaaliyeed intuu qaawiyo uu ku handado haddii aadan lacag isiinin sharaftaadii baan ku ciyaaraya waan soo dhigi kaamirada ma garatay teeda kale daahir dayus arrimahan idinkaga hay waxaa ka mid ah walaalyaal wallaahi oo billaahi tallaa inaan ku been abuurnayn arrimo xun laga roono waa taqaanin soo ma sida aan warkan ku hayno
يعني وننكي لو قبل سجي وكامري دي بنكو هنا لو قبل ولا وحسك الرياضي نيسو أو السجن أجوجو كامري دي بنكو هنا صح كامري بيكو جتة ولا قصو قاضي حاوتاك كنت كامري حاوتاك كنت خير الله سيو دعي دك من تسكي ودم بيسو قاضي يا قبله انتو داوسيو أيوب يعني وحلاي وحسكو سماية يا اسكو سماية وح وأرمها قوم الضوط كوان ولا لي دبك موبايل كان وطو أنا جي وحن جوا هدر تان شركة جرا دو حكوس هذا ميل بنان أيان جوا حافظ دم تشوا إن أدي أدبنا وحما يو جاجر هدا كسترا أنا ما هشت دبكين وانسكي لابي إن أسيف يعني أسو جاجر هدو إذا كده محبيا لو أركين إن شاء الله تعالى أرنتو وحي نغون إسا والله وحي نغون إسا وح جوكتين نغون إسا مالين والبو أيان إذن سو قدبنينا أو سعداهن أو كاري سعدين نو سورت كشم لكن أغي سيس أيان صوت لغينا بيشكيني وحن إذن الله ولا ليال والله وبالله تالله قبله أو وح اسكو سمينا يو أيان إذن هيا قبله صوماليا دو درك سكد أو أيقو وح اسكو سمينا يو كامري لغا سو دوبي أو يعني محو أسيه كد دوبي ور أسيه وحبا ما سمينا حيامه لياب كله وعاكمي يعني إنه أسيج قبل الصومالي سكو أديك سدو قبل أسيج ده حضوري يعني محو إنه فير فيريو أو إن ده وكار كم ويا وحكل وأبود ما هذا المعنى أقول يعني تاسيج ده وحوي وحيابي يعني محوها ومعجزة رباني و ومعجزوينك قفك بين آدم كإلهي سبحانه وتعالى كو امتحانه بكم إنت صوما وامتحان رباني شيخ ومدة حق هذه ملون سنو مال إذلكم الدعاء حوار كذا مال إذلكم الدعاء ما قلت والله اللي هداين سو كوا وحيابه نوقف سبحانه كم ده daayir de use case kiisi ma sha Allah maxkamadii ayaan geeyney ee ma arkin muxuu aha maxkamadda du ilaahay feelki lawyerki waa u wareejiyay heer ilaaliyaha guud ee wadanka haduu ilaahay idmo guriga daayir de use inuu baaro oo asiga maxkamadda sare uu ka keeno warqad oo guriga daayir de use documentigis in la baaro insha Allah warjeeyna du ilaahay idmo maalmaha soo socda walaal waxa kale go'ay daayir de use aan halkaan yani aan kan jirnay hun gurigi hantidi boobku ku qaadan jiray umada Soomaaliyeed taasayda waa joojinay هو كستو وباد جريمانتو حيلا ده داهر ده يوسف اسماعيل بولي سكيل الله سكيل اسماعيل بولي انا يوسف فاقلين يا اسماعيل بولي سكيل اي تاغن تي مانتا حاجدو وزير العقل قادن جري وزير المحاسبه لو قادن جري حيتاي غبدها الصوماليات اي كنول ميش واسيغ جوغو داهر ده يوسف ميشو جوغو ايا وحا دحي جيرتي غبدهي وزير با ايماناي ام حليبان با ايماناي والدولد عند ودي كهرباء هذا الحلبان دي كل يحاول هاي شاكي دور مجدته يعني محو النبض يا نورل يا تايو وعيوسو جستن إن أمد الصومالي إذا ماذا إن التايو حلبان ما نتصفر آدي كرم ماله ماله يعني كبيع كرب يعني تمجد أبسلوت المجد ما قدرت حلبان ما أنت تبيع كرو أو العكس الطمن كان واجي أي طمن جرن وحي ما نجرن صد ماشة داهر ديوس جو يا مالك المرك يا مالان قبله بودير الجري مركز كامير ير وقالن كاس لاك بودي بجري قبله مركز وحي سرون جري ماذا حودي حلبان كي أما وزير كي قاون أي الله هاي واهينا وزير كي در لعانا ووزير ووين وين هدي ما أنت لذين تصيدين كي يا وكلا عرري دونت لكن مرة منو إنا يعني مع وقت أنا حاضر كصابن دكنو وأرمو وفحش وين وين وزير كي يعني مع قبله الله دري وحبه مكلوه طاير ديوس يعني محو كلا جدا قبلها هي وسيري دي وكلا جدا أثر ما أنو حاس قف مسلمة محو جنا عسن كرا قبله هي محو جدا شو بيجرب وسمينا قبله هي وحو كلا جدا يا يا وسيري دي وزير بركو صاد دكو هاي دا هاي رو ماشي سا ودن كاس ودن هبل باني مت ودن كاس يورو بانجوجا مت دو إي صادر حبض إي صادر وصاق رش جرينا وصادر يا كامري دي بوسودي بيا ما قرتي وزير كيو قاون إلا كامرة دي ماذا حال كان كجرتو قبل دي ما قبنا يسو لكن وزير كيو در لآن وميشور أرد دايو أي دار كيسا الشيخ طير دويس وحيابا قراسي كيسا كمي دا هزاما أرهن تا إذا ستر لأي واجويني واجرنا أرهن تا إذا ما قلت قبل دي ير أي وقت كان حاضر كداهر دويس إنو اللوميو أو كامرة دا قرصون وكدو بأي أجرو أو أي جوغان مقالد واسيق جوغو قبل ميد هبالي رادا منا عاشالي رادا أدي تغانا ويت تغانا قبل أسيجا قبل أسيجا أنا ودي جايا داهر ديوس إني سود ويستان وأنا ودي جايا وعن لا يهي داهر ديوس والله هيا داهر ديوس طبعا جيد كجور أتال داهر ديوس يوسين تقول فريست أكتا شيشت كعبن داهر ديوس جاد باريه ماشات كسينة يسو كجوجي وعن الله الله يا سعديو أول بقبلها وعليش أنا نبتوه
inaan abti waay asagana adeerrimuu sheegta laakiin adeer maahan waa ninkii war ninkii wiilkiisii asaga dhalay uu yidhi waa xaaraam aniga ma dhalina jidkan ku soo qaatay ninkii yidhi waa wiilkii asaga dhalay aniga ma dhalin ninkii yidhi ma ka sugaysaa adeerow macaanow adig yacni muxuu ahaa inuu kuu naco adeer maahan waxaad doonta hadaa u noqoto ninkii gabadhii ninkii in adeerkiisa haqabay oo fiillaana degeneed memorooyinka memoriga oo soomaaliya dhiiggeeda daadana intii loogu soo duubo finland ay ka soo baxdo oo ugu keentay yacni muxuu ahaa prince hotel ugu keentay oo halkaas daawo intuu siiyey iyo yacni muxuu aha gabadhii ay daroogowday oo dharkii ay tuurtay iyadoo qaawan aan hayno ya ninkii gabadhii walaalkiisa qabay dharka ka dhigay makuu daaha adiga walaalkiisina adeerkiisa oo isla shaqaysan jireen ma garad markaasuu laba kun oo yani muxuu ahaa dollar wax lamid a inuu siiyo ayaa gabadhii yani muxuu ahaa dharkii intuu ka dhigay oo fashiriyey kaas ma nolol ka sugaysaa war haddii uu kula dhashay waa daahir dayuuse hadduu kula dhashay waa inaad go-aan adag aad ka qaataa gurmud qaran aad garab istaagtaa gurmud qaran inaad garab istaagtaa adeer lacagihii baadka ahaa kamiran kaa haya wasiirada intuu u diro ama xildhibaanada iyagoo xamar jooga ayaa wuxuu leeyahay haddaadan beri soo dhigin wad isab kuugu diraa kaba sii daran wasiirkii oo qaawan wad isab kuugu diraa waa ku dhufo ka dhagaago arrintiis ya maalin walba wasiir cusub ayuu gaadaa wasiirada waxaan ugu digayaa daahir dayuus oo botiforinimo botifori ma taqaan idinka waa niminka naagaha gado waa yaa niminka naagaha yani muxuu ahaa gado oo niminka kusii gado waa botifori waa daahir botifori waxaan leeyahay qof alaale qofkii naftiisa ku aamini lahaa asigay u taallaa asigay u taallaa xaqiiqdan ka hadlayna anaga waxaan qarinayn hab yaartay male ma garatay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan sheegayna inaan hawadayn ahayn xaqiiqdan ka hadlayna anaga waxaa kaloo guulla taaban kara ah in daahir botifoli noociisa oo kaloo fara badan inay yurub ay ka dilaaceen iyo waddamo fada badan oo caalamka ah waxay ogaadeen oo isu gaabiyeen ya ya daahir dayuus markii la qabtay yani haddii yani muxuu ahaa madaxooda haddii la qabto qofka maska maska waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa annaka taargetkeena waxaa waaye daahir dayuus oo argagixisada sida tooska ugu xiran inaan si toosa dhulkaan ula galno karaamadiisa inaan dhulka dhigno maantayto daahir dayuus guriga ijaarkiisa iskama bixin karo laba bilood baa ku go'day laba bilood ayaa ku go'day asagoo sawir qaawan raadinayo ayaa waxaa ku dhacday nin baa gabar soomaaliyeed in adeerkeedii intuu u diray lacag konton dollar ayaa wuxuu yidhi saaxiibow gabadhaas wax kale kuma samaynaaye madaxeedoo qaawan iisoo duub oo ku barya sawir wejigeeda isi si aan farux yani muxuu ahaan u handido lacag baan ka qaadana lacag baan kaga dilinaya wiilkii asagaa wuxuu yidhi okay intuu yidhi kontonkii dollar uu ka qaatay ayaa markii dambe kontonkeega dollar iisoo celi anaaba maantayto xaaladeeda serios ah kontonkaaga gabadhii waddaniyadeed soomaaliyeed baa ayaan kaaga soo qaadaa buu yidhi gabadhaas aniga yani muxuu aha okay gabadhaan ku weydiina ani weli sawirkeeda maanan heline laakiin ayadaaba ka soo qaada lacagta allah waa igu ceeb haddii maanta anoo lacag baryaayo li arko walaalyaalo waa igu ceeb yaa hay ceebeen iskadaaf kuuma haysto adeer konton dollar uu bixiyey buu daba taagay maantayto kerida guriga waa laga rabaa ilmaha yani muxuu aha isbitaalkoodii maal asiga isbitaalkiis waa laga rabaa dhammaan maanta way ku go-on tahay daahir dayuus ma garatay idaa akhada alqura wahiya daalimatu ina akhdahu aliimun shadiid ba haysto ilaahay subxaanahu watacaala daalimku markuu qabto qabashihiis alla way adag tahay ma sii daayo ilaahay baan annaka noo soo diray oo yani ummadda soomaaliyeed yani muxuu ahaa nooga dhigay nasri alla u soo diray inaan noqono oo ummadda soomaaliyeed yani nasrigay u baahneed inaan annaka ilaahay subxaanahu watacala nagu karaamadeeyey oo shaqadeeni iyo hawsheeni aan u joojinay oo daahir dayuus sidii aan yacni sharciga aan u waafajin lahayn ku talagalnay maantayto hooyo soomaaliyeed oo baad laga qaaday ma jirto gabar soomaaliyeed oo kaamiradii horey asaga loogu dub kaamirooyinka oo dhan gurmud qaran baa gacanta ku hayo wixii asaga lahaa oo dhan gurmud qaran baa hayo maantayto ma garata wixii oo ummadda soomaaliyeed uu ku duubay oo dhammaan waan hayna adeer macaan ma garata daahir dayuus gacanteenii ayuu ku jiraa yacni muxuu ahaa waxaan idin leeyahay marka ummadda soomaliyed waxaan ka codsanayaa beejkan waa beejkiini war beejkan waxaan idinka rabaa boqol kun inuu gaaro wiigan gudihiisa boqol kun inaad gaarsiisaan oo aad tv-da caalamkan aad dhigtaan daahir dayuus kiiskiisii meesha ugu fiineed buu maraya
يورب دعوديدي اديريال ماهن مانتا يان دعوي بريبا لي خيرايا ماان لكن اسبدل كدشاي فيري كوي عذرودا قبي كانسر كقبي او اسيغ او كلا قاقدو كو هيا اوي عرب عرف عرب افوين ما مكو شكتا عرب افوين بلجيمكا ورقد با لو ديري او ليري كلا لا سال يرادا ام ورقد با لو ديري نو ايما وليري قيبت بوليس كاي ايا ورقد او ديرين بوستيسي او سو دادين ورقد دراديد باريس كو دحاي ما غيرت باريس ايدي لا سو دافي باريس ايو جوجو هلكاس كو سو بخاي داهر ديوس بو ييمت داهر وحاك وحان ربا انان دغنين ان وديرو دور شخصي بان ربا انان دغنين ان وديرو او شيغو اني كاك فوغادان مد محمد لي رادو ان اي سنه ما غران كرو ايو مد ايدي لي رادو ايا iyo midkii la dhigi jiray Abdulaziz Afrika oo wari qaran ahaan jiray oo laakiin waqtigan haadirka ah Belgium ku sugan oo la shaqeeyo Daahir Dayus la shaqeesto Daahir Dayus sir fara badan u gudbiyay dawladdi Sheikh Sharif haday noqon leh haday noqon dawladdi Hassan Sheikh Maxamuud oo runtii mar horna tuhun weyn aan ku qabay ayaa wararkooda is soo taraya kadib markii observation aan sameeyay shacabka Soomaaliyeed aan la kaashanay ilma adeeryeelo walaala Soomaaliyeed baatiin walaala Soomaaliyeed baatiin Daahir Dayus yaa leedinku aksawrin Daahir waa dambiil qaran waa Daahir Dayus kiiskiisa meeshu u socdo meeshu ku biishubto waad arki doontaan du ilaahay waad arki doontaan war dhalinyaro Soomaaliyeed baatiin mar rabo inaan haddeertan kiis kala furo ya walaal yeelo waxyaabaha weerarada aad nagu haysaan wulib intiini weerarada dhanka miidiyaha maarka muxuu Facebook-yada raadadkiini oo dhan waa noo muuqda information-kiini oo dhan waan hayna Daahir Dayus Facebook meel laga marama yaqaano idinka ayuu idinku shaqeystaa midkan Aidid liiraado iyo midkan Maxamed liiraado aniga inaa isma garan karo iyo Abdulaziz waxaan idin leeyahay barnaamijyada aan wadno waa barnaamijyo dawli ah waa barnaamijyo oo umadan Soomaaliyeed ay leedahay waa shacab Soomaaliyeed baan wakiil u nahay waxaan idin leeyahay arrimahaad ku jirtaan faraha kala bax ma garad ma aha munaafiqnimo aniga ma rabe adeys sidii arab oo kale banaanka soo istaag ma garad isku xisbi baan nahay qaran burburisa nahay qaran dumis ayaan nahay dhaha yaan is qarinin adeeryal ma garad markaas ayda qaabku loo wajah waan aqaana laakiin ma rabo inaan kiiskan maanta ay toon idin ku daro مره والله او بالله تلا لكن ست توس اد اسو غلي دونتان حدي اينن كتوبت كينين او اينن بناه كمرين مالين ولب غوري داهر ديوسد جوكتان وح الله له وخي دغال اد سمين كرتان واد سميسان اد يلو دت ريفوجي باتين دت مانت سيتيزن امتيين اسايلم سيكر باتين اسيل سكون داتين دت مانت تو دلكان يعني مخو اها ادي اد بضيف ادوتين ولا ليل waxaan idin leeyahay walaalyeelow Daahir Dayus ka fogaad ka fogaad Daahir Dayus dhalinyaro Soomaaliyeed baad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed baad tihiin Daahir Dayus hadii warkiisa aad run moodeeno yaani muxuu ahaa Ismaaciil Booliye ayaa lawyerkiiga aan u sheega lawyerkiisa asiga wax aaminayay maba joogob kiisisku waa weyn oo asiga ka galay waddanka uu joogana oo faafaasan barnaamijkiin barnaamijka ku xigo ayaad ka heli doontaan haduu ilaahaydmo waa faafaahinayna wax aan dhowrineyno ama idan ugu cabsanay hab yaratay malahan walaal yar marka waxaan idin leeyahay Daahir Dayus godkiisa bii ugu soo galay safarkeen guluub guulahan oo dhan waxaan gaarnay safarkeen hadda u dambeeyay ee yaani muxuu ah bishan July aan ku tagnay maga Den Haag iyo Rotterdam iyo yaani muxuu ahaa Amsterdam safaradii u dambeeyay aan tagnay ayaa guul la taaban kara aan gaarnay safarkii hore waxa dhabar jab weyn ugu riday waxaan qarinayna malahan mid miskiin ah oo duafa ah oo masakiin ah ayaa halkaan ugu soo dhaweeyay oo Daahir Dayus deriskiisi ah ma garad oo Umar la yiraahdo ninkii asaga ahaa markii Daahir Dayus bootidiisi uu la galay u handiday danta waxa ku kaliftay heer wuxuu gaaray inuu aniga address guriga aan ku noolaa inuu siiyo danta waxa uu kaliftay inaan guriga ka guuro anigan addresskiina aan ka guuro danta uu kaliftay addresskaygi iyo meeshi aan deganaa iyo wixii aniga boostooyinka meelahi igu soo diri lahaa baan siiyay wuxuu kula heshiiyay kii Umar ahaa Daahir Dayus ayuu kula heshiiyay ma garad runtii Umarna aniga waxaan u maleynayaa dad qiimo badan oo runtii oo dad qaran ah
inuu ka dhashay aan u maleynayay marka dabar jabkaas asiga ah safarkeeni hore bishii juun halkaas uu naga soo gaaray laakiin maanta waan ka soo kabanay ma haddaas alla weyna askale waa ka soo kabanay yaani muxuu ahaa kiiskeenina kiis caalami ah waay ma ahan kiis oo yaani muxuu ahaa maxkamad xaafadeed ma ahan ya maxkamad beeleed iyo maxkamad xaafadeed iyo maxkamad maarka laan iyo hebl ma ahan waa kiis international ah waadaran aan ma garad oona tagay meeshii loogu talagalay buu tagay marka waxaan idin leeyahay walaalyaal daahir dayuus ya daahir dayuus gobolkiisii waa dhece kuwa wariyeesha ah oo soomaali weji kasta ku joogaan waxay doonaan ha noqdaan oo laakiin maantayto nafta baday oo daahir dayuus ku daba safan haween fara badan oo naaga fara badan oo daahir dayuus ku adeegan jirayba maantayto toban geedi ka guureen way ka guureen wallaahi hataa ma salaamaan ma garatay gabdho badan oo soomaaliyeed bismillah gabdho badan oo soomaaliyeed oo waagii hore la handidi jiray uu asaga dhibaateyn jiray oo ku nool weliba magaalooyinka hadda uu joogo oo baad ka qaadan jiray ama meelo kale uu kaga soo qaadan jiray gaan bidi hal isku salaamay maanta heer wuxuu maraya gabdho oo 1983 ingiriiska tagay ama yurubta kale u dhoofay yaani inuu yiraahdo anaa ilmo ka dhalay hadda kora ilmo ka dhalay waxyaaba soo kadaa idin soo bandhig waa yaabaysaan asagoo leeyahay gabar weliba oo aan oo wariyo ah waay oo la yaqaano oo gabar maama marwo ah waa sheekh daahir dayuus waqtigaas isaga waa isbaaristu ahaa jaquru iska ahaa masaakiin oo rayid oo umudda ilaahay subxaana watacaala dhiiggeeda cabo wuxuu ku ahaa magaalada muqdisho ayaa wuxuu leeyahay hadda kahora ilmi waxyaabaha uu ku hadlaayo waan idin soo bandhigi doon hadduu ilaahay idmo daahir dayuus oo uu leeyahay gabadhaasaan wiil ka dhalay ya gabadhaas waa insha allah si brivaad ahaanan u wici doonaa adduunyada waxaa waaye wax walba in la xaqiiqsado ayaa wanaagsan mogtahay waxaan rabaa inaan xaqiiqsado war daahir dayuusa sidaan ku leh ilmo muu kaa dhalay inaan weydiiyaan rabaa isku waqti ma ahan isku lood ma ahan waqtiga ay halkaas gashay burburkii dowladdii soomaaliyeed ayay gabadhii meesha tagtay wuxuu ugu been abu wuxuu leeyahay anaa wiil ka dhalay ilmihii asaga aanan dhalayn anaa dhalay buu leeyahay ma garatay kuwii asaga dhalayna wuxuu yidhi aniga ma dhalina waa wecel xataa hal cunug keli ma ahan cunug kalaa jiro hargeysu joogaa buu yidhi oo uu leeyahay aniga ma dhalina waa wecel ma garatay ya adeer yeel ninkan gobolkiisii waa dhacay hawsheen inay meeshii ugu fiicneed bay maraysaa shacabka soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacab badan oo wixii ay ballanqaadeen laga waayey baa jiro laakiin waxaad ogaataan ama soo dhiibi ama ha dhiibine hawsha tan ma istaagi doonto ilaahow maan gurigayga aanu gado guriga aniga aan leeyahay maan gado ya gurigaygii aniga aan leeyahay oo baydhabo ku yaallo maan gado tan ayadaa midaan joojin doono ma laha ummadda soomaali inaan u adeego sharafteeda soo celiyo sumcaddeedii ka qabto kuwa qurunka ah oo yaani muxuu daahir dayuus oo kale lamid ah inaan ka qabto aniga way iga goontay ma garad ma laga yaabo in yaani muxuu ah intaan aniga noolahay ummadda soomaaliyeed la farxumeeyo gabar soomaaliyeed la dhibaateeyo wiil soomaaliyeed la dhibaateeyo hooyo soomaaliyeed la dhibaateeyo yaani muxuu ahaa dhibaato loo geysto wallaahi inaanan yeelaynin gurigaygiiba aan u gado looyarkii ilaa haddeertan waa igu go-on tahay laakiin macno ma lahan insha allahu tacaala sidii ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa waayo looyar looyarka lacagtiis ugu heli doono ilama daahir dayuus insha allahu tacaala ku soo istaajiyo sharciga inaan waafajiyo wuxuu yahayna aan tusiyo ma garad aad iyo aad baad umahadsantihiin dhinac kale waxaan rabaa inaan in yar yaani muxuu ahaa idin xasuusiyo adeer yel daahir dayuus yaani muxuu ahaa raggii waxaa ka mid ah heestan hadda maalmahan oo igu sawir la yidhaahdo ninkan waa nin yaani dameer ah waay oo ninka ilkaas la yidhaahdo xaqiiqiyan waay maxaa yeelay waa nin la adeegsado ninkan ayaa adeegsaday lacagna ku bixiyey oo yaani muxuu ahaa lacag yaani muxuu ahaa oo lacag hata kuma bixinine yaani muxuu ahaa in dowladda lagu baado ilkaas dhowr mar buu isku dayay inuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha liigay buuri waa loo diiday kadib ayuu daahir dayuus wacay barnaamijka qaabkaasu ku yimid marka insha allahu tacala ayadana faahfaahinteeda gadaal baan ka bixin doonaa walaalaha soomaaliyeed waxaan leeyahay gurmud qaran insha allahu tacaala guulihiisii fari kama qodno mar walban insha allahu tacala sidaan ayay arrinta ku socon doontaa idinkana aad baad umahadsan tihiin bejkaasna qof walbo ha dhigo facebookiisa ha dhigo oo ha u sheego ummadda soomaaliya inay meeshaydaan ugula soo xiriirto aad iyo aad baad umahadsan tihiin gurmud qaran oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullah iyo gurmud qaran oo la madoobay xisbigii s g l magar g s l aanaha g somaali waxaa la yidhahdaa greet somali league xisbigii la dhihi jiray 1988 la aasaasay
ayuu la midoobay xisbiga maasha allah marka waxa waaye waa strong xisbi buu ayuu noqday si fiican buuna ugu faafay adduunka oo dhan insha allahu tacaala labada kun labaatan iyo kowdan insha allahu tacaala doorashooyinka soomaaliya ka dhici doono xisbigan ayaa hormuud u noqon doono inuu wax walba suurtageliyo waxaa waaye g s l xisbiga la yidhaahdo aad iyo aad uga mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ha u taag salaan gaar ahaaneed iga gadoon adiga yaa salaan weliba khaas ah iga gadoon iyo dhammaan cabdalla liila iyo muuse cayaare iyo shaafici iyo yacni muxuu ahaa rag ragga ah dhammaan waxaan idin leeyahay iyo wiilkan yacni muxuu ahaa oo saaxiibkay qaaliga cabdiraxmaan nuur abuukar hadda soo galay oo runtii dadaal fara badan aan ku bixinay inaan insha allahu tacaala gurmud qaran aan kusoo darno yacni muxuu ahaa mar horena dagaal culus nagula jiray yacni muxuu ahaa aad iyo aad ayaan maarkin kuu salaamayaa walaalaha soomaaliyeed barnaamijka nagala qeyb qaatay waxaan leeyahay sida xamdi qaran oo kale iyo liyaali nuur iyo yacni muxuu ahaa digaale energy iyo muuse dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin halkan ayaan yacni muxuu ahaa xogteeni halkan ayay ku socon doontaa marka laakiinse hala sheergareeyo oo yaan lagaaga horumarin ee barnaamijkana ha gaaro daahir dayuusna gurigiisa loogu geeyo waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wixii xog ana gmail keeni waad isticmaali kartaan oo ahaa ismaaciil polio waa b forb ismaaciil af soomaaliya polio dadka dhibanayaasha waaya gmailka waxaan siinayaa dhibanayaasha waa gabadhii la qaawiyey sharafteeda meel loogu dhacay wasiirkii kaamerada laga hayo oo la handidi jiray dhammaan dhibanayaal baatiin xataa waxaa dhibana ah sheekh nuur baaruud gurxan oo la dhibaateeyey oo la aflagaadeeyey sheekhii caalimka ahaa ummadda soomaaliyeed oo lagu been abuurtay la yidhi waa argagixiso sheekhaas meeshuu argagixiso ka noqday caddeynteedii daahir dayuus ayaa laga rabaa insha allah waa kiiska way gashay way ku jirtaa ma garatay kiiska way ku jirtaa wax walba adiga dheh haddaad maanta tiraahdo ismaaciil bolio saan haddaad tiraahdo wixii waxaa lagaa rabaa inaad caddeyn aad u keentid inaad soo caddaysid waa runta ma noqday haa caddeyntii baa lagaa rabaa marka sheekh nuur baaruud gurxan meesha uu shabaab ku noqday sheekh nuur baaruud gurxan isaga nafla caari ah shabaab ka cararaayo oo nin yacni muxuu ahaa caalim ah ummadda soomaaliyeed ay taqaano oo ilaa iyo maanta markuu meel soo istaago ummadda soomaaliyeed markhaati ay u tahay la ogyahay wixii u qabtay burburka intuu jiray uusan dalka ka bixin ninkii ku been abuurtay waay marka gmailkaas ismaaciil shaqal dheer waa soomaali ah polio 75 ama ha at gmail com ama ismaaciil polio sidoo kale haddana w h o at gmail com waad fahmi karta malina i s m a c i l polio b for ben o l i o w h o at gmail com ismaaciil polio ismaaciil haddana sidoo kale ismaaciil polio 75 at gmail com labadaas gmail ayaad insha allahu tacaala aad insha allahu tacala noogu soo diri kartaan ama gurmud qaran 2017 gurmud qaran 2017 at gmail com waad isticmaali kartaan waad mahadsan tihiin inta nagala qeyb qaadatay walaalyaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fadeexadii daahir dayuus ayaan insha allah bartanka kaga jirnaa weliba refishin baan idin soo samayn doonaa hadduu ilaahay idmo yacni dib baan ugu soo celin waxyaabaha isaga gubay oo dhibaateeyey oo rafaadiyey oo yacni muxuu ahaa xaqiiqdii horey aan u sheegnay waay wixii oo dhan oo faahfaahsan codkiisii iyo lacagihii ummaddu ka dhacay iyo yacni muxuu ahaa yacni qaababkii u dhaqmi jiray oo dhan iyo wuxuu ahaan jiray refishin baan idinka siin doonaa maxaa yeelay kugu badan oon soo dhignay facebookyada yani muxuu ahaa yani yani waa facebookyadii maarkin maskaxda anaka aan ka gubnay ayay raaceen facebookyadaasay raaceen ay la gubteen marka insha allahu tacaala wixii waa wax maskaxdeena ku jiro waa wax qoraal ah waa wax muuqaal ah waa wax qoraal meel walba ku jiraan waay wax baxaay haba yaraatee ma ahan marka refishin baan dib u samayn doona hadduu ilaahi idmo waadna mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh